xafiiska gudoomiyaha gobolka owdal ee magaalada buurama waxaa saakay ka dhacay kulan ballaaran oo loogu hadlayay sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha iyo biyo la'aanta xoogan ee ka jirta deegaano ka tirsan gobollada owdal iyo salal. Kulankan ayuu gudoomiyaha gobolka owdal ku magacaabay guddi ka kooban isku duwayaasha 7 xubnood oo ka howlgali doona abaaraha ba'an ee ku dhuftay gobollada owdal iyo salal. Madashan oo gudoomiyaha gobolka owdal maxamed daahir cabdalle ka hadlay ayaa sheegay in guddigan abaaraha ka shaqeynaya uu isaga madax u yahay, iyagoo la shaqeynaya hay-adda ka hortaga aafooyinka dabiiciga ah ee qaranka Soomaaliland ee magaceeda loo soo gaabiyo NERED. Sidaa ka muuqata warbixintaa, daladii oo baaqday, abaaro lagu safoolnay, biyihii oo ay dhibta u weyntahay, roobkii badnaa sanadkan daay oo balayada jabiyey, iyo dhoobo markii horeba dee muxuu kaasii buuxisay balayada. Marka biyaha yaraa la haysto, waxay naga caawinayay muxuu ahaa balayada biyaha ya naga caawinayay. Marka imika sida aynu maqlayno xitaa biyihii waa gabaabsi, raashinka naftiisu raashin yaraanta waa qaba inuu sheegayna caafimaad darna way imika kartaa. Waxaas oo dhan aynu kahortagnaa lubaya guddigan lu sameeyey. Marka xil baynu saaran, xilka ummadda intaa la eg baynu saaran. Waxaan jeclahay inaanu si wada jira inagoo kaashanayna qaranka aynu gobolka ugu hawlgalno. Guddigan aynu magacaabno waa 7 xubnood ku koobnaanaya. Waxaa ugu horreeya waxay wasaaradaha caafimaadka Cabdi Daawuud, xanaanada xoolaha iskuduwaha xanaanada xoolaha waxa weeyaan Bulbul Maxamed Cali, beeraha Aadan Cabdullaahi Sheekh Muuse, biyaha waxa weeyaan Cumar Boqorre Warsame, qorsheynta waxa weeyaan Cabdiraxmaan Daahir Cabdidoon, waxaa kaloo ku jira maxamed muuse jibriil oo imika ah sarkaal gobol ka tirsan iyo anigoo gudoomiya maxamed guddiga. Gudoomiyaha gobolka owdal maxamed daahir cabdalle ayaa mid mid isku duwayaashan kaga dhagaystay warbixinada ay ka soo aruuriyeen gobollada owdal iyo salal, waxaana ugu horeyn ka hadlay madashan iskuduwaha wasaaradda macdanta tamarta iyo biyaha Soomaaliland ee gobolladan Cumar Boqorre, wuxuuna sheegay in biyo la'aan xoogani ay xilligan ka jirto deegaano badan oo ka tirsan gobollada owdal iyo salal. Iskuduwahan wuxuu sheegay inay goobahaasi biyo la'aanta ka jiraan ay ugu daran yihiin goobaha fogfog ee inta badan dooxyada iyo ceelasha biyaha ay dadku biyaha ka cabaan, isagoo sheegay in loo baahan yahay gargaar degdeg ah si dadka loogu badbaadiyo biyo la'aanta soo wajahday. Oo markaan xagga abaaraha ka sheekeeyo, markaa lagu haya ilaa dhowr toddobaadka u dhexeeyay runtii aadna waan soo marmaraa. Hadda malaha inaa jubbaan ka sheekeeyay abaaruhu dalka halkaa way ka jiraan. Dadkii deganaa xaggan lagu haya in dhankaas ceelkaal bay xaggaas isa u dhaafeen. Markii igu dambaysay oo 7 kadiba, dadkaas waana iska dhicay foorintii dad xoolihii daawal xooluhu daaq iyo waxaasay ku noolaayeen daase ma jiro. Sidoo kale waxaa madashan ka hadlay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobollada owdal iyo salal Dr. Cabdi Daawuud Muuse, wuxuuna sheegay inaan la iska indhatiri karin biyo la'aanta xoogan ee xilligan ka jirta gobolladan, wuxuuna ka digay in cudurro laga dhaxli karo haddii dadka ay sii cabaan biyaha haraadiga ah ee ku haray dooxyada deegaanadaasi biyo la'aanta xoogani ka jiraan. runtii muxuu ahaa waana meel looga baahan yahay in isbitaalkaa laga sameeyo boos xeebtoo dhan ima laha isbitaal kale. Isbitaalada markaan dhaafo waxaa kaloo oo isaguna jira xanaanooyinka furan muxuu ahaa degmooyinka kala duwan ee gobolka owdal iyo salalba. Salal waxaa ka furan ilaa 7 MCH baa u furan, salal leedahay laga bilaabo Xariirad, Cabdiqaadir iyo Jiri iyo Seyla looga cabdo iyo Garbadar lixda. Abaarahan laga soo sheegayo deegaano badan oo ka tirsan gobollada owdal iyo salal ayaa waxaa ugu wacan roobabkii xilligan la sugayay oo dib u dhacay, iyadoo goobaha qaarna uu ka jiro qabow aad u daran oo waxyeelo u geystay dalaga, duunyada iyo dadkaba. Cabdi Fitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Buurama.